qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka banaadir oo, aaga, siyitka, xasya, oo karra şey kusabsan, ka dhacay aagga sayidka oo u dhow xarunta madaxtooyada qaranka ee villa soomaaliya xogo xasaasi ah iyo faahfaahinno oo ku soo kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxan waxaad daawan doontaan macluumaad ku saabsan dhinaca kale waxaan idinla wadaagaynaa shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo baraarug xooggan uu xilligani ka muuqdo iyagoo ka hortegaya ficilooyinka guracan oo ay khawaarijta al-shabaab u maleegayaan gudaha caasimadda soomaaliya ee muqdisho dadka ku nool wararkii ugu dambeeyey ayaan faaqidi doonnaa waxaad daawan doontaan muqdisho oo xilligan isbaranaysa sidoo kalena iska soo saaraysa garanwaaga uu ku baaqay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud in la iska soo dhex saaro qodobadaas iyo qodobo kale ayaan darsi doonnaa iyo galmudug oo dagaal u jihaysanaysa iyadoo halkaasi laga dejiyey ciidamo hor leh halka ahlu sunna waljamaacana ay ku biirayso dagaalka wejiga labaad oo ka bilaabanaya maamulka koonfur galbeed soomaaliya daawad ee saaxib soo dhow muuqaalkayeela garay faafii nugu soo bir sabskribnosar janalka frgaarelkaasti durbadiiba aa degdeg u heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawad ee laagtuwainomi mana hilmaamin maxaa yeeley iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sara gaarsiineysa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bal marka hore aan ku bilaabay qarax ismiidaamin ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya qarax ismiidaamin ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay aagga taalada sayidka ama bar lagu magacaabo baar bulsho oo ah maqaaxi ay dadka muqdisho ka cunteeyaan kuna taalla degmada howlwadaag ee gobolka banaadir qaraxa waxaa geystay nin naftiis haligo ah oo soo xirtay jaakad markaasi qarxyo ay ku xirnaayeen wuxuuna dhintay keligiis sida ay xaqiijiyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya saraakiil ka tirsan booliiska ayaa dhinaca kale warbaahinta galka wararka u xaqiijiyey in ninka isqarxiyey ay daba joogeen isla markaasna uu keligiis qarxay markii uu ogaaday in ciidanka uusan ka baxsanayn sida ay ogaatay warbaahinta galka wararka ciidamo dharcad ah ayaa markii hore ka shakiyey ninkan oo soo istaagay bannaanka maqaayad ku taalla aagga sayidka waxayna daba galeen ilaa uu ka qarxay xii waa keligiis hal asgari oo booliis ah ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxa kaas oo ka mid ahaa askartii bursanaysay ninka naftiis-haligaha ee halkaasi ku qarxay ciidanka ammaanka ayaa fashiliyey naftiihalige isku soo xiray qarax kaas oo doonayay inuu isku qarxiyo goob dadweyne oo ku taala degmada howlwadaag saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa s n t v u sheegay inuu dhaawac fudud soo gaaray keliya hal asgari oo ka mid ahaa askartii fahmay in dhagarqabahan uu ku xiran yahay qarax ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda soomaaliya qoraalka dowladda ayaa intaasi waxa uu ku sii daray ciidanka ammaanka oo si weyn uga foojigan dhagarta khawaarijta naflcaarhigaa ayaa fahmay dhagarqabaha lagu soo xiray qaraxa waxaana suurto gashay inuu keligiis qarxo iyadoo ay ciirsanayaan ciidanka ammaanka sawiro la baahiyey ayaa muujinayay meydka qayba ka mid a jirka ninkii isqarxiyey gaar ahaan madaxiisa iyo sidoo kale lugihiisa waxaana la xaqiijiyey in uu geeriyooday keligiis oo dad rayid ah qaraxaas aysan wax khasaare ah ka soo gaarin magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya dadka ku dhaqan ayaa iminka waxaay u muuqdaan kuwo fahmay dhagarta iyo sidoo kale ficilooyinka gurcan oo kooxda al-shabaabla damacsantahay dadka ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horey waxa uu ugu baaqay in laiska soo dhex saaro garanwaaga haatanna shacabka ku dhaqan muqdisho waxaay u muuqdaan kuwo fahmay arinkaas oo iminka iska soo dhex saaraya garanwaaga oo madaxweynaha soomaaliya uu ula jeedo markaasi kooxda al-shabaab ama maleeshiyaadka ku dhow maaleysta gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya muqdisho dadka ku dhaqan haatan waxa ay markaasi u muuqanayaan kuwo isbaranaya saddex xujo ayaana markaasi hortaala dadka reer muqdisho maalmihii dambe laamaha amniga ee dowladda ayaa xiray qaarna su-aalo weydiiyey dad la tuhmay dadka qaar ma shaqeeyaan ehel uma degno magaalada muqdisho waxay joogto u tagaan xarumaha dowladda waxay deggan yihiin guryo qaali ah waxay wataan gaadiid qaali ah waxaana fadhi u ah hoteellada ugu qaalisan caasimadda waxaa kale oo jira qaar hoteello deggan waqti fog oo aan haysan shaqo dowladeed mid hay-aadeed iyo sidoo kale mid ganacsi toona hadaaswama haddaa isweydiinayso yaa ka bixiya qarashka hoteellada yaa u iibiya gaadiidka iyo yay ku tiirsan yihiin malaha waa jawaab aanay hadda ka hor raadin ciddii markaasi laga rabay inay raadiso dadkan garan waaga ah waxay si joogto a u raadiyaan xiriirada madaxda dawladda gaar ahaan kuwa laamaha amniga mana bixiyaan fursad iyaga wax badan looga barto haddaba waa maxay xalka imtixaanka ah ee hor yaalla dadka magaalada muqdisho deggan marar badan waxaa warbixinnadeenna ku maqasheen shacabka muqdisho waxay markaasi ku qabsan yihiin ama ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda si ay badqabkooda u xaqiijiyaan waxa ay u muuqataa in uu baraarugii hadda curtay waase in la hubiyaa saddexdaan arrimood midda koowaad in aan qofna lagu dulmin baraaruga shacab ee ka curtay caasimadda macquul ma ahan in gobol ama beel gaar ah lagu riixo in ay muqdisho uga shaqeeyaan argagixisada reerka ugu badan ee argagixisada gumaado ayaa dhinaca kale noqon kara kuwa ugu badan ee argagixisada uga shaqeeya muqdisho ee loo diro inay dadkooda gacmahooda ku laayaan tan labaad waa laamaha amniga argagixisada dadka ayay ku dhex nooshahay laamaha amniguna waa inay shacabka ku dhex milmaan si gunta hoose argagixisada loo tago waana inaysan hay-adaha amniga ee dowladda dayicin mowqifka dadka caasimadda ka muuqda ee ah inay argagixisada dhex jiifta isa soo dhaafiyaan tan saddexaad waa muqdishada go'aansatay inay isbarato waa baraarug weyn inay caasimadda dib isku aqoonsato macnaheedu maahan ma inay dhismayaashu isbaranayaan ama dadka magaalada oo dhan ay e iswada baranayn karaan ee waa in deriska saaxibbada iyo xirfadwadaaggu ay e dib isku bartaan su'aalo is weydiiyaan istuhumaan ugu dambeynna is-aqoonsadaan ama kala markaasi qaanad galaan haddii aadan ogaan waxa uu walaaqayo saaxibka ama deriskaagu waxaad ogaan doontaa mar uu inta kala laayay ama ma ogaan doontid oo adiga ayuu aakhiro kuu diri doonaa baraaruga caasimadda ka bilowday wuxuu durbo taageera ka helay inta xaldoonka ah una naxaysa bulshada reer muqdisho ee rabta in argagixisada laga adkaado waxaana dhammaan dadka la gudboon inay door daacadnimo ah ka qaataan hooshan si loo helo caasimada nabdoon nidaamsan nolol fiican ka jirto oo caasimadaha dunida la her a bal markaana saaxiba yaaldaa odayaal gabagabadii iyo sidoo kale gunaanadkii barnaamijkeenna ayaynu joognaa waxaa iminka loo dhaqaaqayaa dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab kaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihi aynu kasoo gudubnay gaabis uu xooggan uu ku yimid toddobaadyada soo aadan war farxadleh ayaa kasoo yeeri kara furimaha hore ee dagaalka iyadoo hirshabeelle iyo sidoo kale galmudug lasoo dhaafin doono kooxda khawaarijta ee al-shabaab sida ila xogogaalah ay markaasi inoo xaqiijiyeen galmudug waxay la wareegtay ciidamo lagu dhisay gobolka mudug ciidamo kale ayaa gaaray saacadaha ay nagu soo wajahaan iyo sidoo kale maalmahaay na soo aadanana qorshuu waxauu yahay in halkaasi dagaaladu ay si toosa uga bilowdaan ahlu sunna waxa ay dhinaca kale ku biiraysaa dagaalka al-shabaab ee koonfur galbeed culimmaa udiinka ahlu sunna waljamaaca garabka koonfur galbeed oo jimcihii shir ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxaay ka hadleen xaaladda maamulkaas gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxda a-shabaab ahlu sunnada koonfur galbeed ayaa shirkeeda ka soo saartay go-aanno culus oo ku aadan howlgallada la filayo inay dhowaan ka bilowdaan saddexda gobol ee maamulkaasi waa bakool shabeellada hoose iyo sidoo kale bay bayaan ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in ahlu sunno ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalkaas ayna wax ka hogaamin doonto howlgallada xureynta ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya wixii kusoo kordha saxabayaal daawud yaal waan idinla wadaageyn halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tan iyo barnaamijkaanna kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaa nabadgelyo